xildhibaanada golaha guurtida ee Soomaaliland fadhiga ay maanta yeesheen waxay dood adag ka yeesheen xeerka deegaanka ee Soomaaliland iyagoo dhaliilo xoogan u soo jeediyay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga oo ah dhuxulayntii in wasaaradda deegaanka markaad miisaaniyadeeda eegto ama wasaaradda maaliyadda waxaaba ku qoran baba inay dakhli soo xareeyso inay dakhli soo xareeyso yaa ku qoran oo ay canshuurto anigu waxaan odhan lahaa taasi waa xaaraan haddii la yidhaahdo dhuxushii ha la canshuuro oo lacag ha laga soo saaro soo dhulkii la xaalufin maayo taa laftigeeda miisaaniyadda dowladda ku jirta ee wasaaradda deegaanka ku jirta ee laleeyahay miisaaniyad ha laga soo saaro taa laftigeeda xaaraanan qabaa waayo dee marka la yidhaahdo dhaqaalaha laga soo hoyo maalin walba waa la goynayaa midkaana dib ha loogu fiirsadaan odhan lahaa xagga deegaanka bicihii oo Soomaaliland ka mamnuucana maanta bacaha meel walba magaalo walba way yaallaan bicihii oo bacdu markay geedka ku maranto xataa way gubtaa dhulka hadday ku aasanto xataa dhulkii laftigiisiibay gubtaa oo meeshaasi waxba kama soo baxdo anuu marka koowaad waxaan odhan lahaa bacdii dowladda Soomaaliland mamnuucday mamnuucii kuma joogtay waa la isticmaalaa ee ha laga hawlgalo waxaan leeyahay xukuumaddu hawl ka hawlgasho oo xuduudaha ay ka soo gasho iyo meelaha ay ka soo gasho digtooni ha laga sameeyo ha la qabto waayo waa dhibaatada koowaad ee deegaanka hadii la yidhaahdo lababa canshuurayo qofku dee mabu dhirba gudinba muu qaateen oo dhirba muu gooyeen taasi waa sii dhirta weeyaan markaa taa laftarkeeda waxaan soo jeedinayaa inaynu wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda beeraha labadaba aynu u yeedhano inu waraysanno dhibaatooyinkan bal wixii xalay u hayaan ama waxa siyaasaday ka leeyihiin ama waxa hortaagan ama wixii shuruucda ay uga baahan yihiin inaynu ka caawino inaynu weydiino at least biyahan la celin maayo badda oo biyo uma baahnine wasaaradda biyaha magaaladii biyaha keenila ee baddana biyahan arkay ku shumayaan tu biyo ujeeda meehe bal shabag ha loo sameeyo at least meelaha meelo kooban bay badda kaga daraan biyuhu biyaha baddu ay kaga darsamaan in shabag loo sameeyo dhowr shabag oo bal at least biyaha celin kari mayne shabaggu waa fudud yahay qashinka caagadaha ay halkaa tegaya kicisha xamse maxamed muuse cawke real tv hargeysa